Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan diiriye casharadeennii accountingka, gaar ahaan qaybteennii cost accountingka ee idinkaga imanaysay kuliyadda Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka haddii aad ka heshay like saar si dad badan ay u gaaraan. Commentigaaguna waa muhiim, sharekuna waa noo muhiim. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana waxaad samayn doontaa insha Allah beelkaad furan doontaa si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta casharada ka soo burqanaya kuliyadda Del Professional College. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel barashada accountingka in kuliyadda Del Professional College ay qaadanaysa bishan courses accounting oo isugu jira financial accounting, cost accounting, managerial accounting iyo computerized accounting. Computerized accounting wuxuu isugu jira QuickBook, B3 iyo Tally. Haddaba haddii aad danaynayso, la soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Okay. Waa course-keeni accountingka wuxuu ka yahay cost accounting. Haddaan si kooban u sharxo cost accountingku wuxuu ku tacalluqaa inta badan factories-ka wax soo saarka, shirkadaha wax soo saarka. Oo waxaa lagu xisaabinayaa wixii la geliyay badeecadan la soo saarayo ilaa marka ay soo baxdo waxa la iibinayo ayaa lagu xisaabinayaa cost accounting. Marka, what is cost accounting? Horta maxaan ku qeexi karnaa waxaan la yiraahdo cost accounting. Waxaan leenahay cost accounting is the process, waa hab of recording, loo diiwaangeliyo, classifying, loo kala saaro, summarizing, wadartooda loo soo saaro, and analyzing, loona falanqeeyo costs, wixii qarashada. Marka cost accounting haddaad maqasho, waxaynu baranaynaa sida loo diiwaangeliyo qarashaadka, sidii loo kala saari lahaa qarashaadkaas, sidii loo soo saari lahaa wadartooda qarashaadkaas, iyo sidii loo falanqeyn lahaa. Falanqeyn waa maxay? Macnaha, qarashka galay waxani ma mid sare mise waa mid hoose? Qarashkan galay alaabtan ma ka soo bixi doontaa faa'iidadoodii mise kama soo bixi doonto? Analyzing-ku waa sidaa. Marka cost accounting wuxuu ku tacalluqaa, oon ku baran doonaa sidii loo diiwaangelin lahaa, ayaan baranaynaa qarashaadka la gelinayo production-kan raba in la soo saaro, waxaa si hadhow loo kala saari lahaa, wadartooda sidii loo soo saari lahaa, dabadeedna loo falanqeyn lahaa. Falanqeyn waa maxay? Ma la faa'iiday, ma la qasaaray? Okay, maxaa galay, maxaa ka soo baxay? Intaasba ujeedada waxaas loo sameynayana maxay tahay? With the objective, iyaday tahay ujeedada of cost control, in lagu kontrolo costigan gelaya ama qarashaadkan gelaya waxaan la soo saarayo, and iyo calculations, xisaabintooda, by helping, taasoo caawinaysa management, maamulka ka caawinaysa make inay gaaraan business decisions, go'aamada ganacsiga. Macnaha cost accounting-ku waxaan ku sheegnay in lagu diiwaangeliyo, lagu kala saaro, wadartooda lagu soo saaro, laguna falanqeeyo wixii qarashaada ee galay waxaan la soo saarayo. Sidaas darteed, management-iga ama dadka maamulka ah go'aan ayay ka qaadanayaan. Go'aanka ay qaadanayaan waa maxay? Waxani hadduu qarashkiisa badan yahay, dee wey qarashkii hoosaa loo dhigayaa. Waxani qarashkiisa hadduu yar yahay, faa'iida laga filayaa. Waxaasoo dhan go'aan qaadasho ayay noqonaysaa. Marka yaa qaadanaya? Managers, maamulka ayaa qaadanaya. Marka cost accounting-ku waa meel internal information ah oo xogta guud laga qaadan kara kambaniga. Yaa ka qaadanaya? Managers-ka. Sababta ay u qaadanayaan waa maxay? Si ay go'aan uga gaaraan marka production-kooda, wax soo saarkooda hadduu mid faa'iido la yahayna way sii wadi, hadday u arkaan mid khasaare leh na way hoos ayay u dhigayaan. Marka intaas in layla fahmaan filaya. Cost accounting-ku wuxuu ku tacalluqaa wixii qarashaada ee gelaya waxyaabahan production-ka ah ee la soo saarayo. Welibana service-ka marmar wuu qaadanayaa. Service wixii ah iyadana waa lagu xisaabin karaa cost-iskii galay. Okay, qeyxma kale aynu u raadinno. Cost accounting is a part, waa qayb of accounting information system, ka tirsan accounting. That records, taasoo lagu diiwaangeliyo, measures, lagu qiyaaso, and reports, isla markaana lagu tabiyo information, xogta ku saabsan about costs. Qeyxmadaana waan siin karnaa. Marka qeyxmooyin dhowr ah ayaa jira, laakiin gebigood waxay ku soo ururayaan control, controlling cost,
sida qarashaadka loo kontrooli lahaa iyo reduction costs sida qarashaadka hoos loogu dhigi lahaa si faa'iido loo helo ayay gebigiisba ku tacalluqaan in layla fahmayaan filaya labada qeexmaba waa isku mid u fiirso cost accounting is a part waa qayb of accounting information system ka tirsan habka accounting that recordis oo lagu diiwaangeliyo measures lagu qiyaaso and reports isla markaana lagu tabiyo information xogta about ku saabsan costs wixii qarasha ee galay alaabta kelmaddaas qarashka financial accounting ee waxaan ku soo baranay expenses soo ma maanta costs kan waxaa laga wadaa wixii qarash ee galaya waxan ee la raba in wax lagu soo saaro ayaa la yiraahdaa costs hadhowti costs ka laba qayb ayaan u kala saari doonaa wax la isticmaalay iyo wax haray qaybaha dambe ayaynu hee ku kala fahmi doonaa hadduu ilaahay iraado laakiin introduction-ka hordhaca guud waxaan ku baranay waa maxay accounting ujeeddada guud definition walba markaan la marnana ujeeddada guud waxay noqonaysaa sidii loo kontrooli lahaa costs qarashaadka iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa qarashaadka sidoo kale waa meel xogta ay ka qaadan karaan management-iga si ay go'aan uga qaataan markaa in waxaan la sii wada iyo in waxaan la joojiyo waxaan filayaa inaad darsiga fahanteen waa macalin saleeban xasan diiri oo idinleh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh